السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حس كان عاوة وحس تاريخي الأه يوم عاوز نكي بلايا هرقيسة كبت بعدين ربام كتوره وحا إلهي مهدي هل كان عاوة يسوقي مهدي كبتن وانا بدن سارك عاوة دوت هل كان فقيا بدن كوف إلا مرتقى هذه وحلوه مرتقى هذه بدن كود وحي أهائي انت هل كان فقدها انت أي معلومها اسكت دروف أهائي دوري أحمد داره وحي أهائي وعاو وحي مقالة السعون كرهي رقي مالتها دقال كتيري رقي دقال كتيري وعيها أدق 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 حيستير waxa jooga caawa talihii iyo talihii xudeenkii burca ku jiray oo labadooda dhaawac noqday oo labadooda madax kaga dhacday oo labadooda caawa sharaf dheer caafimaad qabo axmed mire iyo maxamed kaahina iyo rag badan oo haddii ma hadda dibaan ku jiray taliskii argeysa waxa ka jooga oo caawa halka soo fariisto ka soo muuqda intii taliskaa oo lagu ku soo gaaray يا عبد الله اسكر الله وعقب حي الله وعاو نغوص يا مو انت كلا ما شكو دمت ما انت قران الله مو يا حقي يا وين على السعودي وهذه انت يا اب ولا غير صار ما اوه او كم لها الحمد لله نو وين رك دال كجراها يا محمد علي لما تو قران كو انت يا بقول اذا كان الله سو قال ثلاثه لودا اد كل كم بدنا نستحق رقف فجأة برا يرجع وينا بقول كيما لحظة وقتها صدر ما وعليك ما به وها طرق على رجيم يدم به مجد ولا بعد هاي الحين صوب حري أضيال كأنت دم بس ما خايل وأكفر أنت لا يعيش إذا ما وقرن كم أنت تشوفه يرجع كلها كأكسيو قاري أيها ولكن بس تبرعي تنسى كل ما كانت شري عاوة وحكم أربعة ما له أبتسم حاتكم كم وسمع درك قصوة سمع درك كتب دبله جامع العلم ورنتي طريق المسوق لي أها حسن ورسول رنتي وأبعد ولها أها مرك عاوة حامري نكن عدة عسكرية راس كتب فحائين حرت هاي ميدان وهجونا ولكن بعض المكاسات هذا كامل يقول لك أنا حيا معها هل جمك يحر مدامك يشهد ما هو فرحة يجلس منه يمضي طالنا يو ما هو حلا جمر يقول يو حلا بقى يو حلا رجع هيه وهو حلا ليش كل سنة هاي تاين تاسان كنا فيا بقال كموا هاي بقال قلوا صعبة Soomaaliya dhan baahir geysa iyo burca iyo dhulka la garaacayo joogay cid walba ku noolay kuwa garaacaysa oo sheegay Axmed Mire abtiyaashad ay dhawayn sheegay abtiyaashad ay ku dhinteen ayaa la joogay reer lagu garaacay dagaalkana waa laga dhamaa walaal gudoodle waxa ka soo kala galay lagu dagaalka lagu galo oo gudoosay Soomaaliya oo dhan galay Cabdi Qari waa bil gudoodle yimid iyo ertigu watay fagaar kamid ahaa ragga yashay oo kamid ahaa ولكن يجب ان يكون هناك اشياء اخرى
murigiisaa lagu qabtay waa koo muka yahay erkiisoo ciidanka ceebkaana waxa la yidhi wuxuu jeexjaxayaa dagaalkaa socdo malaa geli maayo waa laga joojiyey oo diyaaradaa laga saaray waa laga fariistay caawura wuu nala joogaa waa ninkaa ay isku madaahee wada socdo ninkan axmed yaasiin yaasiin deera marada istaag dhinaca isiis saddex tobankii aadiibu ka miiya sanabta s s waa esha abuuray waxaa lagu sheegaya dagaalkaas inuu ka ahaa wax imika soomaali lagaha dayaara inay tahay waxay soomaali ku haynaysaa inagoo laba duniya iska joogna wey oo weliba xadmada booliska deyna waxayna tahay qob dadka halkan jooga asanama waxay raalli ku yihiin intaasoo gaasaa caawa waxaa ragga soo kici kari waayey ee xanuunsanaya darawal baa kamida cabdillaahi darawal waxaa kamid a xasan cali abakor dhammaantood arkay isagoo jiifa da iyo tawso hayso iyo qaar badan oo kale axmed eere khatartuu galay caawa halkan waxaa jooga laba nin oo kale aada u garanayo oo wey yaasin oo duuliyo ahaa weliba diyaaradaha dadka iyo yasir ha odaygaasina dee duuliyo ah helicopter hoosta u garanaya malaha dadka yasir guurtuma loo yaqaanaaye malaha oday yaro guurtuma loo yaqaanaaye wixii u ninkaas u baneeda waa la garanayaa death and life ilahay ka jaasiyo ragga halkan jooga esnm waxay ku mahadsan yihiin taariikh bay qoreen aan adduunka ciidan ka qorin jabhad dagaalantay oo dalkii xoreysay oo shicibkeedu u dhiibta oo garaada ka doona nin qulo garaadalo hooyna la dahaa ma jiro raggaa wasirnaa dhaawacada jiifa ee mid lamid yaalo iyo kuwa imika joogaa adduunna kuway doonaa nin dowlad dabanaa bashaare ka qaatay kuma jiro nin xoolo meel dhisana kama jiro waa kuwa alxamdulillah dalkii saas uba eegaa waxaa lacag iyo daariyo raggaa kale macaashi waxaanu xoraynay yacni dad caynkaasa ilaah unbaa laga hela dadtaa u fakira ilaa maantay daafacayaan qaarkood xiyigaa kuwa jooga weli dhaxantaa fadhiya waa kuwa afartikiisa la fadhiyey ilaa maanta taagan niyadda iyo casiimadda iyo qofka wanaagga doonayaana saasuu noloshii ku dhamaystaa nin wali halkay soo galayo saasun buu ahaa waa kula raalliyihiin dalkoodau wanaagsanaada geeskoo wanaagsanaada soomaaliya wanaagsataa horumar waa kay u dagaalamayeen waa kay dhigooda u horeen waa kay dhaawaca weyiin xus kale oo isna malaha dadka dhankooda yar laakiin taarikhtalaa jira caawa halkan waxaa fadhiya sheekh khaliil cabdillaahi wasiirka diintii awqaafta oo sheekh masaajida ka xadiisaa iyo ibraahim dhegaweyne oo taliyihii qawjaalkiisa maalinta ahaa oo labadoodaba ay xabaday isaga baxay madfac isaga baxay oo labadooda istulyaala maraha laba kalena ku dulbiteen taana ilaahay wii soo joojiyay oo dultaagnaa labadooda cawalkaasa ka fadhiya hayaalaha taarikhaha ee cajaa'ibka ka mida waxayna tahay caawa waxa xusuu inaga mudan axmed inta kalena insha allah aada ka heli doonaan caawa axmed oo halkan markii qaranka inta joogta isweydiisay waxaa lagu gartay in bilad sharafta baamuska ugu weynee koowaad ee qaranka soomaaliya uu guddoonsiiyo in basaboord in basaboord diblomatico soomaaliyana lagu guddoonsiiyo in dhulkii guriga laga dhisi lahaana mayorka magaalada isna uu soo diyaariyey gurigana la dhisi doonana waa lagu sheegay saddexdaa caawa gudoomaysa haddaa la idhaahdo wixii kaa lagu darayana waa lagu daray ciddii kale ku daraysaa aad iyo aad u mahadsan tihiin